بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح بكاعو ودلي يدبد بيدين كالسلام يسا ومدر جبوتي وركي وبحر دادا يسوقي وبخشضي سن راديو ينا بكاعو هلا قد قستو وقايل دان وابد بادا قران وديلوين ودعدوين جوكتا سدي بلانتو هايدو حنكو بلابا يا قدي تشل دي عمر قدي تشل دي عمر وشهيد كان كحق درن بعد شيء ملشيات كبوليس كو ما قفه وكان كوهايا يا فلكا فوش حن لكل كعي أو كده جروبة ويل كام وادن كع وحاول ومتستيد لك وح عدالة ده يوح جر صار يدين كما هينو قرن كويس كده بني يهوي دي قرن وحان وهلا إن هي عدالة يا جر صار ربع كان كده جلياشي وعدالة اللي هرجي أنتي نايدين كما هينو مدرج بتو حن قعد صنايع مركز تود جديد شل دي عمر مقشان فتح هذا عمر وشهيد كان كحق درن بعد شيء وحكلو يدنا أواي كادونا أما ورابل العيد مراي بوليس عيد أما ما مقفه عند عيد مراي ماليشيات ما مقفه بحا عند ورابل العيد شهدا علي لباكو زهرة يايو يلي كيري رحمته هي الدنيا كتايس أخيرا كيني هي حي أما الرصاص تتعيد مراي بوليس كان عيد مقفه أبحك كير عندي كاعد هوية كتايو يمدن كي إنكي عبد قبط عبال لنمو علي لباكو زهرة يايو أسكن عدي نانو كاك واينا بوليسك واينا أما ساكينا أشو هدا كلاه كادونا حمد حسين حسن أرحبال بابورو بوديسناو كبارة بوليس بابورو تما هنكي شو هدا بسوكين التمعاي جنة الكين وارساي جنة جنة تمرا كينا باي فاتحة كيني هبا أبناني وعدي كميقع أبناني وعدي كم يقع فاتحة كيني هبا أما هشو هذا دولة جبوتي دولة عند بوليسي كين عدم توه كادو كيني كوينة رعن وينة مهنة كادو يلي كيني رحمتي تامر كان كقدبو واحد نقا هاي ستا ليتنا فؤاد يوسف علي دوليها إذا ما دعيركا لبح الدقلي فؤاد يوسف علي سيدي ببادي لوقو حريني هاي حق درو واح عدالة دا إيو واح قرصورة مدنا ما هايو إنا كادا ديركا وتهي ويهيبو حريني هاي adugna wad maaragtay ku raacday kanan adeer u ahay baad tiri kanan caburinaya kanan cudud ugu faanaya laakiin waa laga bixi doona xaq baayfay anagaana arurtayada gabood kala baxayna waxa kale oo jira yusuf maxamed ali gabase sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka isagana kii adeer ka wahayde beendac iyo maaratay marvin gay iyo kii kale abajahle indhaha qoyana kuwaasna inanka yarina ragaas u xidhay waxa laaliye wax lagu sababsaday wuxuu sameeyay midnimo jirto tajurro rag baad ka soo dhaadhacay dhalinyara ah عمر داود عمر عبدو داحيلو عبدو عباس محمد عباس حسن عمر بيو حرينيه يقونا وحا الله لي وحو سمي مجلس الشريف دا تجوغا عون داني تباهم لي حسن عمرو أتوكنو بيس واي توكوك لينو تما بيلو سين حبت واي تمهن عون داني تلبهتانا وغتار جيني فردينتا إساقان كربنا واي إساقونا وح الله لي وحو كسبب صدر دلن يرد عاي سمييني مجرتو واغيدين كأتكي لكن كو دمرك الدنبية دا قلال ما تابتان وحبكو ما سميين عرورها مساكين تا اي جيلك وحا تابان تانا وان كربنا عاق اسماعيل كل واسكو دمت واتكسي من تينديق ايا دقارتا ايا مصيبة دا قوسا ورابا قلتا كحرير سنبالي آديقا ايا كوان كلا الشقين ايا عدد دونانا كسو جيدان شعب وينها الرجب تبادو هشيسين لكن والي اسكاكين علين هاديرات هادواتو تامر كان كقدبو واحد أرحبك قادتين إنا يرو دلن يرا يوسف أبو بكر حنيفة ميل ألالي ميل جيين لما يقال داد كيسي وير رادين ايان جيري النولا الوحو ياي ماهينو دا والا يدين كربا كانو والا يدين كربا إلا داد كمر كان حدان واحد كو سميسين لما قرنين محاو قرنيسي مجر ما ديشين تورتير كال ما يابتين محاكا دا عريني يوسف أبو بكر حنيفة لما رياب لين فردينتا dalayna ka tablen fadinta aramaati ay maxa ka albaahteena oo kuma ciidin adduunyo buglumaayan yenek neebi buliyahay ibu toograk mobil ambarin bark karkar aad xugsugtay abak sugtay haye tama tama maran kisini kuwan kana fakna noytana sinihi masgada habaytan wad sinni dhaylo toh yublen hay kulli mari masgada kembele imma aw kibari yusuf abubakar hanifa sinik wayna oo taadigeen fadinta kala ha kaaw kiyan kaadu وليد حمد حسن شبالي ككيان حافتا كابي وسو كادونا وجندارن تو يزين عابدين يانا بريغات ترواكات سانكت يحكو منهم كا وسو كادونا كاي تاغا حسبت كهيانيم وليد حمد حسن وحا هايستا نينك الليرا زين العابدين إلاغا قادة بوستي بيكادوس إلاغي يميكا ترواكات سانك
ninkaas isna u xiran yahay, waa baadilka aad arkaysiin. Cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, waa caburiya un war haya un sidii neef xoolaha noo xidhnaado qofkii bini aadanka. Detaamaa laga yeelaya, lagama yeelayo. Dikhil waxay kasoo dhaadhiciyeen walcu geeda walcu cudu oda xagaayo xamed ibraahin cudu maxaysama iyaguna juuq male, halkii bay ku xidhan yihiin, gabood bay ku jiraan. Cadaalad lama horgeeyo, garsoor maleh, waxba maleh, waa idinka wada adki. ceebtaasaa taagan iyo fool xumadaa. maanta oo salaasa ah oo bishu toban tahay, bishii sideedaad 2021, waa salaasadii bishii sideedaad, salaasadii bisha tobankeedii, bishii sideedaad 2021, 11:20 ma dhircaaq caaqi dhagaysaani kolba qof iska qaqabsa dadka xirxir haddaad doonto, laakiin way kugu foorartaa maanta, aday kugu taala dadka aad baadilka ku xidheen waa la soo wada dayn, ku talagala waa la idul fadhiyaa maanta, waad ogtihiin waxaad ku fadhidiin. ayaa waxaa dhacday 11:20 caaqi waa anigii idiin sheegay baabuuradii wuu bedelay, wuxuu watay Land Rover cadaana, isagaa baryaha shukaanku ku mintiday, wuxuu isleeyahay dalawaha lagaa tuuriya sidaa baa lagu gelin, dadkii buu aamini leeyahay, farahay ka baxday tala haddee toole, isagaa ku mintiday shukaankii buu haystay. waxaa dhacday 11:08 marka ay tahay caaqi oo Land Rover-kii cadaa kaga duulinaya ayaa soo maray siyaasta, hadduu siyaasta soo maray buu joogsaday dee, markuu joogsaday buu wuxuu daawanayaa oo eegaya dhankaas, waad aragteen maa siyaasta meesha la buuxinayo bandaradii loo xalaalayay dee Tommy Dudu, aa inankoogii Tommy Dudu bandaradii loo xalaalayay Lamuet ee safaaradda maaratay Faransiiska u dhow, halkaas ayuu xaggan dambe siyaasta u eegayaa meeshii la buuxinayo dhulkii la camiranayay, ayaa waxaa dhacday intuu joogsaday buu sidaa u eegay. yaa dhulka laga dhacaya waa reer Xaaji Sacad, Allah u naxariiste, odaygii asambaleega Sacad Warsame iyo reer Axmed Diini, Ilaahay naxariistiisa janna Allah ka waragii ciidan iyo calanka usoo halgabay, ayaa dhulkii iyo guryahoogii loo xidhayaa dabadeedii Tommy Dudu oon xoolahan iyo dalkan waxba ku lahayn. intuu sidaa u joogsaday buu daawaday, kitaabna uu la soo baxay, ma cilmi felakiba ma garanayna wuxuu halkaa kitaabka ugu akhrisanay, maxaa ugu akhrisanaysa kitaabka meesha aaq Ismaaciil ha Land Rover cadaanaad wadatay maanta, halkaa baad joogtay, aanu cagtaan cagta kuu saaray, meeshaa tallaabo dhigtaba ummadda waanu sheegay, meeshaad ka wareegtiinba waan idin sheegaynaa, haddee diiraddaan nigu haynaa, ku talagala idinkamana harayno. aa Allah u naxariistee Sacad Warsame iyo Axmed Diini inaad dhulkooda aqaladooda eda gelisaan oo Tommy oonan dalkan iyo dadkanba kamid ahayn u xalaalayso inantaadi xaawiya xoolaheed iyo kolle sanqaraysay saacadaha dambena siniyaalka noo sanqanaysay siniyaalka bixinaysay xoolahan iyagu male dhulkana iyagu male dadkan baa leh sideed daaradooda u hor xidhan sideed guryahooga ugu buuxin siduuse u yeeshaa Lamuet waa hantidii dowladda waa guryihii dowladde horaan idiin sheegaanu inuu dalkan iyo dadkaniba baylah yihiin taa markaan ka gudbo laakiin waa la iska kiin qaban Tomino iska carari oo dhulkan joogi maayo idinkuna gabood baa idin sugaysa gabood baa idin sugaysa waanad ogtahay caaq Ismaaciil wuxuu wadnuhu kula fugleeyd kolba baabuur iyo kolba mafaatiix u tuuraysa aday kuu taalla laakiin lagu dayn maayo ku tala galtaa waxaa igu maqala saaka waxaa soo degay 16 dacwad qaadayaala oo beji Maraykan soo degay saaka diyaarad ingiriis siday ila socda reejibuto dhagaha fura saaka soo degay 13:10 bishii 8:2020 way soo cagadhigteen Maraykan baa laga yimid nin komiseera wata oo Maraykan dacwad baa loo socdaa saacaddu imika Jabuuti 10:00 habeenimo xilliga aan idin la hadlayo Xasan Siciid iyo ina xandule lemoniya bay fadhiyaan halaynkeedaya ha waa laynkeedaya balaahay ku xog weyn baan ku xawilna waa nagii idin lahayn ilaahay bay noo hilinaya halkii baa lagu haystaa dacwadaa laga qorayaa wax waloo loogaaba halkanaa lagu xidhay daha ka guraan in badan bay reer Jabuuti karkabeeyeen oy qoryo qoryeeyeen oy kadeedeen oy tortiir ku laayeen oo laga daba hadal laakiin maanta ilbaa baxday xaq baa ifaya caaq Ismaaciil adigana waa timaalintii dhowd bisha 5-teedii lagu wareystay maantana 16 nin oo inkeedka qaada oo Maraykana oo nin komiseeri wato ayaa soo degay waa ka saaxiibka Xasan Madoobe halkii ku eedan de kii kale adiga security-ga ku qaybsanaaye ina Xandulle Mustafa Xandulle waa ka halka horisna fadhiya ee la wareysanayo ka gurte ka gur ummadda reer Jabuuti in badan baad ciisheene maanta idinka inagu foorartahay waxaa kaloo igu maqala
ninkii cali cabdi dhakhtarkii suudaanta la dhigay la 4 la rabaa ma 12 isagana inuu yimaado inkaadkiisi waa kan de dhakhtarkiisa sii dhigay shambarsays buu ku jiraa haddana aan ilaahay u barjeynaya gaalada uu rabaa inuu been u sheego ayaa sidii ilmo yar oo iskoolka diidaya ahoy calaash ay xanuunaysa shababaale ay kol arurti oranaysa sidooda dhakhtarada ku dhuuman ayaa soo baxa soo baxaan kulan inkeedka tag lagaaga tagimaa dhakhtarka lagu yimaa sarirta dusheeda lagu wareysan waligaaba dhawadna ay kacay nin wadnuhu kacay ma meesha ku barjeeya shambarsays buu ku barjeeya isbitaalka suudaanka cumar albashiir buu ku barjeeya warkaasi wuu dhamaaday waa lagu rabaa berri 4 lagu rabaa 12 hinaag waa lagu sugayaa waan bukaaye sheekada ay way dhamaatay falka aad ku wada jirtiin iyo fadqalalada haddee toole faras booda ayaa laydin daba dhigtay oo laydinka hadhi maayo waa laydin soo qaqaban in badan baad masaakiinta ka ooyisay lacagtii aad walwaalaysay halkeed u waday xoolihii dalkeed walwaalaysay halkeed u waday adiga dahabshiilna galaaftay la xiday deede ha ka gurde maxaad keeni warkaasoo dhan oo tafatiran waxay garareegtu ku go'day waa la keeni anagu inigama harayna ku talagala waxaa kaloo igu maqla magafe aygi balaqo khamiista bisha 12-keeda bisha 8-aad 2022-ka isagana waxaa laga rabaa limoniye 10-kii barki aroornimo ka gurade ha ragga yimideba isagana waraysanaya hadeer waxaa la sheegayuu lahaa waa sheegay anu waxaan qarinayo waxaan ogahay waan sheegi sheegde waxaad ogtahay miiska saar waqtigeedii baa la joogaaye haddii kale kawaanka lagu saaride wax badan baad ogtoo gacmahaad dhiig ku leeday aygii balaqo cabdilaahi batira cali caruur waa la yimiday maraykankii uu saacaga dhigtay uu yimiday ilaahay ummadda masaakiinta reer jabuuti lagu ceerduminayo lagu cagajublaynayo qeyl baa u baxay reer jabuuti nafsigeenni feeru ka dilaacaya ummadda reer jabuuti la ciilay nafsigeenni feeru ka dilaacaya walaa dhakhtarada la isdhigaa walaa been baa la sheegaa sheeka waa garareegtu iyagay maanta ku wareegtay iyagay maanta ku wareegtay masiibadu iyagay ku madaxooga tahay wax ka xoog weyn baan ku salidnay soomaynaan lahayn samirkii ummadda reer jabuuti xaqoogii maanta helayaa waa la wada kantiibnadayn guantanamo bay baa la wada geysan ilaa falxun bay ku jiraan argagixis ay ku jiraan hubay hiriyaan wixii oo dhan baa loo kaydiyo waa kan de maanta saakiinti ee dhiigooga daadiyee nafsi baa ka dambeeyey marka caaq ismaaciil warkaas inuu ku yaalo waad ogtahay ma dee ka gur waxaad ka heshaa annaga waxbaha naga siin waxaa kaloo igu maqla kii xasan maleh xasan faarax ee wasiirka ahaanayay marna dhalinta iyo ciyaaraha xasan faarax xasan maleh baa loo yaqaana xasan maleh waa saacaddaan ila hadlay swiden buu soo caga dhigtay magaalada noorshabin layna maxaa arkaa yaala xasan faarax oo noorshabin ha immigrationga ka yaalo dad baad feyralkoogii siidaan soomaa adiguna markaad diyaaradda ku noqoto waa lagu wareysan haddaanan iminkaba halkan lagugu qabin oo lagu wareysan mukhaabaraad baad adba tahay musiibaad la rooraysaa dadka reer jabuuti baad doonaysiin dadka masaakiinta inaad maaragtay ka hor timaadiin ayaa inidaynayda kuwii niba yurub bay daadsan yihiin ma laydin cafin maayo dadkan idinka iniga soo yaaceen falkiinay ka soo yaaceen dhagartiinay ka soo yaaceen waa lafna carar ha dadka aad daba gurayso ballan waxaa markaad noqotay in adigana lagu wareysan aeroborka jibuutaa lagugu sugi xasan maleh noorshabin baad dhex jiiftaa soo maa ood u timid inaad dadka masaakiinta ah ee reer jabuuti dacwo ku dhigto annagu dacwo idinkaan idinku dhiganno dacwo idinkaan idinku nahay oo idinka dhiig iyo dhagar iyo dembiba laydinku haya masiibo dhan idinka ka aaba markaa laydin dayn maayo waa laydin daba socdaa meeshaad taakada dhigtiinba waa laydin daba dhigan ku talagala wixii ummadda aad ka gasheen inaad idinka micyihiina laga fari marka xasan maleh ka bax meesha abax bax oo iskaga tag waxaad dhulkan la maaqadaynad la wareega adaa yaqaane xasan maleh waad istaqaanaa waxaa taayo waxaad ku jirtay xasan faarax marka waxa aad noorshabin ka qabanayso eed raadinayso anu warkaagu isoo gaaray waanan hayaade sawiradaadana waa la keenay adigoo mutemuteynayo kolba hudheel ka guuraya warkaaga waan helaynaa anagu waan helaynaa laakiin waxaan u sheegaynaa adduunkao dhan inaad soo caga dhigatood meesha joogtana caawa lagu tilmaamay oo lagu sheegay warkaaga waan tabinay ha un gaalada ma inayni dhegaysan baad moodi idinka horta ilaa nimaba dhegaysana khaatiliin yaa dhegaysta burcad yaa dhegaysta dalkiiyo dadkuba ka ooyay oo gacmaha laga taagay yaa idin dhegaysa khaatiliin baad wada tihiine markaasaa iska dhigaysiin dad wax qabana eeya iska soco xasanow soco xaafadaadii ku noqo iyo dhulkii aad beenta ka sheegaysa beenta dadka lagu xidhxidhayo dhulka sharaci iyo waxaa ka yaala qawaaniin waxaad xidhi kartiin iyo waxaad wax yeeli kartiini ma jirte waxaa igu maqla maanta oo salaasa ay bishii 10 tahay bishii 8-aad 2021-ka odaygii maxay ahaayee weyrax
سمقاقي تجرع بكنف مسكوسي داين حلب الرصاص كنعد ايغون باريد الرصاص ايغون باريدي ياي ها قرتو قرنو بكنف لي تكما رجي حنا توغره ينين ها زكريا ماته ويرح درابه وسن عيدن جرا ملا ملا ابانا فرانا ماي اي تبر ويتانا مساكاد تغري اي اي او بيسي وانا متغري كادو اما فتنتي يا متكوايتم كينا موكل يلي هدني كهي ميتن بلك يلي الدميان كينا موكل اما تغري مساكينة تد مالي داوكا كملون سني سني قعن بويتوانا كما الرصاص تغرد دالكين عيدن او اي قراري علي لك عيدنا يا مراو اني سيني هاي سنة سنم عيدك سوغين وعدي اني سيني درابة أمتنك ما بايسنا أه بايتك لها سنامة يدتان تنتم معانهنك وحا وحو تغي بكانيف بيتغي وادارك دونتين نغح مكو فرديا وديجي ويرح كيو أدارك أحانا واكا حالك أركا فرديا إمحو أحايا وهيب بان هايس كيو دالا إبراهينا وادارك دونتين سيقو دبت تاغي إلا بيه واسابة بارا إنو جغدا كو رجيو رواماشو دحال بين نقط يا كيالا يتا sheekada soo dhan waa been bikanifka haymeeteen filmi giraa ciidankiini rasaastana iyaga furay iyaga waxan ka dambeeyay reeto jooro warba uma haya waxay wadaan ya munaafaqnimadooda togorito demali daagu ka kmalun haye togorri rokatiyan togorri cadal cursasto defakin mara yibu tograk moobina nisini tojaro atisha le rasaas lagu garaacay tojaro atisha le le dibateeyay tojoro mayada nool ma noolo tojoro ciisaba gobol ciisaba meel كل واحد تجرة كل واحد أبخ كل واحد على سبيل كل واحد دخل كل واحد عرتا ما أنت على تجرة رارك دول دكتين وإليه الرصاص من حالي مقنع رصاص تيجا هايستا رصاص تيجا قيبيا يجا عدد كلاية إدان سنان كاني تم دولة تيجبات عبالي إن كيه كاني مسيبك لك التنين إما إنانو يبوتو غراك موبين تم بيلو سينمو تاريجين فردينتا عفارة فاكنانو إتان سيني مايا عفارة عدو بسيني ninka kwaana siini afar baysan siini inu ma siini warse waana ma anu taama demay ma numa ko warse yibuto graak moobin to hinki taarige maana sinna ku gabat abal yanin taarige afar ida kasan masakiina kela faknanno itana taniniki ma hakeeni hidicteeni ma hakeeni habteeni tamah kaana asaku waraabalay ciden mari nunken dagar madaga sinna haki wah yanin to isahay ma har xitto ma afat ya betto iyakinito إيه كني توي يبوتو غراك موبين يبوتو غراك موبين بين داع محمود علي حيدر بري حسن عمارة تكتا لما كنك عبالات قبلتو إيين عبالة سمريح عبالة عبالة عفر عبالة قبلتونو كلهم كرمينالات ودي قدد كوغي كفر ديان كو كستود عرقتو وزير عدو دونها كسو جيدو دي قدد كيسو كفر ديان وغدا كرمينالو وين النوع هشيان وما درج جبتي به هشيان لكن ما كي على النادى عنق فرتان كوفي قينا محكمة ده أنا والله فول إن مدينة إنه عدى يدون عنك السوجيدان عدى يدون عن هذا هذا النجو ما عفينا إنه أفكي شلي عن كل نري وعده وقوم ما درج جبتي ما أنت نعده وجيهم بيجين شارك بدلنا ما إنه عرب دربنا يعلن ما إنه سيد إلهي نجو وقنا وأنا والله حد لنا كمان هذا إنه مرخاتي أنا وان كفر إن عاقس مع الأذية حلي فرعة habeen akhirana rabbiga idin waydiin maraga saan maanta idin la hortaaganahay yaan maalin walba idin la hortaagan maxay doonaysaa anuu maxaan ka doonayaa adiga qasmaacil maxaan kaaga baahanahay anuu maxay doonaysaa maxba ma doonayaan xoolo uma baahnaa alxamdulillaah rabbil aalamiin waxaan rabaa inay dalkayga dadkayga xaqooga helaan inaad caruurta aad naga xidhatay siidaysan inaad adiguna meesha ka kacdo dawlad dhaba oo xalaal inay dalkan iyo dadkan u dhalaataan rabna ciday doonaan reejibuti xilka ha u dhiibtaan laakiin adu hortana dhaaf نداف أداة دمية دلكن إيا دلكن واكا مرايكن كدول لكتاي ونكو قادن إلهي إذن كي سويدين وضحان باران ديار ديدين قادي سوي سوى سعطة كتلقلا إن بدن بادتك كو إهيسين إذن كنا مانتو واد أو يسين كتلقلا إن بدن بادي كدر درسين عددك ريجي بوتي مدحين مرسين لكن مانتو ومالين تيني أتكيست دوحات كيشان لأنك وحبان نغا سينينا لكن تجرو وحب مجران بان إيا بلايو إيا بولتيك بادو تكتين إيا إداد باب إسان waad baratay dad masakiin oo bacsataan oo snaiberadiinu toogtaan Soomaa la idin ka yeeli may weerax meel fariiso sagaashan jirkan daala dhacaya ayaa meel fariiso inaan kaagana lagu bedeli maayo ku aad dhashay Ibraahin waa taqaana waxa uu yahay aqoon halka uu ka joogana waad ogtahay lagu bedeli maayo inaan kaaga ku talagal dalkan dadkii reer Jabuuti u dhashay baa u tashanaya ha
kuway u dhashay ee reer Jabuuti u damqanayay axmaanta leh ayaa u tashanaya ku talagal shixinad xumadiinii iyo qurunka aad la wareegaysin iyo qabyaaladda aad dalka ku kala kacaynaysaana ma jirayso reer Jabuuti ninka qabyaaladda dhegta u raaraciya adiga cidla adaa cirka roobku og kuwani kuma cafinayaan inima cafinayaan inima naxayaan dhiiggiina xalaashadeen gaajo idinku xukumeen silic bay idinku xukumeen maantana waxay doonayaan inay idin dhibaateeyaan ha ka yeelina marnaba ha ka yeelina waxa kale igu maqlaa insaaka maxkamaddii 13-keedii bishii 8-aad 2021-ka in falkii ka dhacay Waraabeley dadkii lasoo qaqabtay in 10 qof la xukumay sanad lagu xukumay uu dambigii ku cadaaday bay yidhaahdeen 18 kaleena layri iska socda 4 iyo Soomaali bale iska dareere layri waxba layniga maraba idinka waxba laynigu waayay 10 qof baa la koondaaneeyay oo layri sanad baa laydinku xukumaya waxaad carqaladayseen amnigii waxa laydinku qabtay warmo iyo midiyo 10 qof baa la xukumay kowdhaha 18 kalena xaakinkii wuxuu yiri idinka waxba laydinku waayay iska socda deekii waad garanaysiin jaamac dhogo dilaalkii brokerer ma waa dilaal hururuf buu yiri dadkii oo socday oo gabo tagay oo la soo baxay alaabadoodii buu yiri may iyaguna dambiga way ku jiraan muxuu xaakinku u sii daayay hadday dambiga ku jiraan 18 ka qof qaladooda hortooda aad ka qaadateene dambiba shaqo kuma leeyin cafar iyo ciise cid walba ay leeyihiin maxaadama kuwii dambiga lagu qabtay iyaad idinku dirteen oo ka dambaysiin de kuwii aad idinku dirteen oo baad imikana xakunteen laakiin 18 shaqo kuma leh shaqo kuma leh ha waad ku buuxinaysiin uun dhibta qeelun baad u bixinaysiin oo doonaysiin inaad tirahayn iyaguna way ku jireen kuma jiraan dee xaggaad ugu tashateen masaakiinta ilaahay ma oga laakiin kuwa aad qabateen aad xakunteen waa kuwa aad idinku ka dambaysiin marka managaad been noo sheegaysiin dee oo doonaysaan umadda reer Jabuuti inaad mijaxaabiso jaamic dhagow yaa xisho brokerer matiida dilaal baa tahay waana is ogtahay waxa aad ku jirto dembiyada aad adiga dembiga lagu haysto waad ogtahay imise goorba gaadhiyagaagu dad jiiray yaa la hadlay yaa wax weydiiyey ilka cas markay habeenkii dadka jiirayso dee dhiiggaasi baad ku yaalaa ma markaasaa dadkan masaakiinta aad doonaysa inaad qoryaha dib iskugu kisii dhiibtiin waa reer Jabuuti u tashada war waad arkaysiin waxa laydin la maagan yahay tashada waxa la doonaya in laydin dibaabiiyo ha ka yeelina si ha ka yeelina ha ka yeelina waxa kaloo jirtoon doonaya inaan idin dhageysiyo laba nin oo cabanaya oo iyagu ka cabanaya Cabdikariin Aadan Sheer cabasho kale maahe baahidooda sheeganayaan waa dadka Cabdikariin Aadan Sheer waa dadka uu matalo uu koorkan uu ku fadhiyo waa dad kale siday u gubteen ay u cawlan yihiinna fiidiyogana waad ka arki doontiin maqalko ma waan idin maqashiin codkooga muuqoogana waxaad ka arki doontiin fiidiyooga waa maqal iyo muuqaal Cabdikariin dhagayso way cawlan yihiin oo biragaaga ma soo gali karaan way cawlan yihiin oo askariga eriya way cawlan yihiin oo lama qaabili karo laakiin dalkan iyo dadkan bay u dhasheen ninka u horeeya waxa la yiraa Cabdi Ismaaciil 6 caruur oo agoon u leeyahay wuxuu siiyu leeyahay adaana isaga matala albaabkaagana ma soo joogsan karaan meesha markay imaadiin cawlaanka waa la eriya ila dhagaysta reer Jabuuti Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaygu waa Cabdi Ismaaciil waa odaydii biyaha keedka kuna naanays reer Jabuuti maanta waxaan ka hadlayaa dalka Jabuuti xaaladda uu marayo waan ku qasbanahay inaan ka hadlo kolka dadka reer Jabuuti ku daba joogo iyo ku gada joogaba waxa aan ka lehay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxa u dhaafayaa waxa weeyaan maanta dadkeenna dalkeenna xaaladda uu marayo qof kasta uu reer Jabuutiya oo da-diisu 40 jir ay gaadho waa inuu ka hadlaa haddii aan ka hadli weynana waxaasi waa waxaan ku wada calaacali doono kolka waxa aan ka leeyahay ummadda reer Jabuuti dalkeenna iyo dadkeenna ha ilaashanno Ismaaciil Cumarna waxaan ka leeyahay waqtigaagii uu dhammaaday wax la xukumo waadna xukuntay 23 sano ayaana dul joogtaa annako dalkii dalka ku dhashay haddaan nahay gelinina ma arag low yacdana ma arag 22 sano ee joogtid darnaar ku jiro sidoodiiba noqonay aqal ma lihin shaqo ma hayno adiguna dalxiis iyo dherig baad ku jirtaa
da'diidu maanta waxay maraysaa 20 sano, 20 jir baana aqal meli, aqal aan gallo oon u huyano meli. Kolka xilka yagii hawshii aad noo haysay waadna tu adigu leedahaad u bedelatay. Kolkan waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, wasiiradan aada noo dooratayna ee reerreerka aad ku dooratayna annagu waxaa ka dhalannay ilaahay baa soo dejiyey qabiil qabiilka inaan laysku kala gartana wuu soo dejiyey. Nin annaka naga mido cabdikariim la yidhaaho ayaa jiro oo magac ayaga ku fadhiyo, ma magaca dadka uu ku fadhiyana ni war noo haya maaha. Waxaad dee ku tusi koton dhalinyaro ah oo reer qurahaatay oo ilmo adeero iyo walaalo ay kala dhaleen ayaan ku tusi walaa cabashaduuda. Anigu afhayeenkoogii baan lahay, waxaan la hadlayna waa wasiirka cabdikariim. War cabdikariimow, waxaan ku leehay war wasiir annaka noo jooga meesha oo beeshayada matelaya haddaad war waa kuwa nin kastaba biilihiisa sida uu ka yeelay aad arkaysidi, annaka adiga maxaad noogu filanta? Haqan cidna ma siisi, iska daa wax kale sikada kaa baxaysa lacagtaada nama siisi, oo dad kale noo eg baa yaad ku metashaa inaa annaku nahay. War annaku beeshaadii haddaan nahay. Ismaaciil cumar geelo waqligaagu 80 buu gaaray, ninkaa naga bedel ma doonayno cabdikariim. Way ninka ku qaybtamaya qabiil qabiil adka, adigu tolka ilmuhu adeerada waa dhergisaa, inamada adeerada u tahay way dhergeen, adigu waa dhergtaa, ciyaalkaagu way dhergeen. Annaka maxaa nooga ba'ay bariis la cunayo meel aan jiifsanay inaan weynin? Annaku 20 sano jirna. Maanta waxaa igu kalifay inaan dib usoo galo Facebooka oon ka hadlo waxa weeyaan cabdikariim. Waan ku doodoonay meel kastaan ku maray, ajugusigaagii baa igu noqday wax weyn. Kolka waxaan jeclaaday inaan wax kuu soo sheego. Beeshaydii baa tahay dad isla dhaliyaanahay, shalay aad maadahayn, maantaa tahay 4 taqaanid maaha way ka badan yihiin dadku. Kolka waxaan ku leenahay waa annaka eh, bal noo fiirso lix ciyaalo agoon aan u haystaa, ma shaqeeyo, aqalan gala ma haysto. Kaa la hadlay wasiirna wuxuu geeray ninkaaba maanta maalkii dalka dul fadhiya, in islaam aad u egta dee ima soo gaadhin codkaagu haddii aad leedahay. Waa kaa codkayga waan soo gudbinay, waan dulmanahay, waxba ma hayno, aqal ma hayno, shaqo ma hayno. Dadkii dhulka loogu yimideen waana ilaahay baa naga dhigay, jaamagarataanna ilaahay baa naga dhigay. Ayaataad gubata timideen waxaad lahayd waan ku maqlay. War waxbaan ahay anigu iyo waxba meyhi, adigay kuu taallaa jawaabteedu. Cadaalad noo kula soo joogsan doonaa ilaahay hadduu yiraahdo. Ee waxaan kaa leh cabdikariimo, bal ku dar aqli, aqli bal ku dar, meelaan kuusoo marnaa laanaa anaki. Ismaaciil cumarna waxaan kale adeero waqtigaagii u dhammaaday, waxba isku dirkayga waxba ka heli maysi, dhiigga qulqulay waxbad ka heli maysi. Inaad soo ciyaartay waad soo ciyaartay. Waxaan ku leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idinkaa maqlaya waa cabdi Ismaaciil Buux oo la hadlaya wasiirka dhaqaalaha cabdikariin aadan sheer oo kale meel aan kuusoo marnaan weyne. Waa runtii meel uu maru waayada u cawlan yahay cabdikariin. Danin ilaahay ka baqayaad waa egtay. Dadkanina waa dadka aad magacooga meesha ku fadhido inay sidaa u ciyaan oo cawlnaadaan ilaahay ma oran dee. Marka bal dadkan hoos u eeg, habeenka qiyaamaha waa lagu weydiin, habeenka qiyaamaha waa lagu weydiin. Waa ummada aad matalaysa tiri anigu iyagaan matalaya. Waana dadkii reer Jibuuti, waa dhaladkii ciidan iyo calankan lahaa. Halkii ay ku dhasheen bay joogaan, ay ku gaajoonayaan. Waa balix agoona aleh.
shaqo ma hayo ku yiraa qalaan galana ma isna sitee nasiibna waad qaybisiin ma waad bixisiin ma de kuwani xaq u ma leh kuwii lahaa ma aha kuwii loogu talagalay in la siiyo loogu tokeeyo ma aha de kuwana leh kuwana idinka raba oo xaq leh haragu sidaa ugu wada dhigay ee solmay ee qowladu cadaadeen ee gaajada iyo cayda u xidheen kuwana leh cabdikariin waana lagugula xisaabtami adduunyadana waa lagugula xisaabtami habeen aakhirana waa lagugula xisaabtami haddana mid kalean ku maqashiin oo isaguna la yidhaa xasan cabdalla xaad oo ku dhashay nagaad oo isaguna dhulkan ku baabaay dhegayso maqal iyo muuqaal baa isugu kiin darayaay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaabaa lagu yidhaha walaalkayo bal ii waran oo xaaladaada ka waran magacaaga ku horeysay xasan cabdalla xaad baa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 a
ayaa layga qaatay waa ka afkiisa kule kolka wuxuu doonayaa maamay adeecaddaasi in loo gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar kolka waxaa qabiilka uu sheeganayana waa faamiga cabdikariim baan leahay buu leeyay war iyaad isku wasiirada ayaad maanta la sheegsheegayo cabdikariim yaan isku qabilna cabdikariim aadan sheer waa dadku meesha u joogay ee reer nagaaleed ahaa buu ninkaasi ku jira sidaabaa dee leeyahay ilaahay si khayr qabtana war cusubna ka sug khayrna ka sug dee walaalkay annaku wixii cabashadaada way kuu gaadhi way kuu gaadhi hooyana way kuu gaadhi madaxweynahana way kuu gaadhi si deg degana waa lagaaga soo jawaabaya waa adigaa maqlaya xasan cabdalla xaad cabdikariin aadan sheer waad maqlaysaa ma 25 neef uu nafta ku ilaalinayay ayay faadma cawaale meerku ka qaaday de may xoolo markay qaaday may lacagtooda siiso waa ka sidaa wey engegeed arkaysiina wuxuu cuniya meel u gala ma haysto waa dadkii waddanka nagaar buu ku dhashay ximbuli buu ku barbaaray maantana waa ka sidii goraya cawsha kolba meel dugsanaya kolba derbi jeefsanaya marka xaq ilaahay baa xaqeed khayrkiya ka helaysiin dadkani waa dadkaad matalaysay maa cabdikariin waaban kusoo gaadhi laanahay leeyin dadka waa inaad u jawaabtaadi faadumo cawaalena xoolihiisi waa in laga siiya 25-kii neef faadumo cawaale way kaa weeran tahay ninkaa miskiinka xoolihiisaa dareersatay lacagteedii neefku maanta intuu joogo waad og tahay way kaa weeran tahay cabdikariinna waxaan u sheegayaa caaquna dhagaha ha ku rito waa kaa dee kuwaad xakuntiinaed gaajada u xidheen waa kuwaa dee caaq ismaaciil dad kalena siteen nasiib waa idinka ku naasnuujinaya kuwana u xaq leh in la siiyo oo lagu naasnuujiyo xoolahoogii tahay ka gaajoonayaana ka cawlan yihiin xageed khayr ka helaysiin iyo ijaabo dadkii waddankaad sidaa uwada gaajo ugu xidheene ood silic iyo saxariir badeen iyo tuugsi sadaqad baad badeen dadkii reer jabuuti ninkaasi 25-kiisa neef wuxuu doonabaa ka hela wuu ku qanacsanaa darbi dariiqaa ku noolaa buu ku yidhan ku dhaqanaya miskiinka xumbuli marka ilaahay intaad ka baqdiin dadkan dhulka u dhashay ilaahay ka baqoo dadkan wuxuuga iska siiya wixii ay xaq dalkooga ugu leeyihiin waa inay helaan caaq ismaaciil suul dhabaalaysta intaad iska dayso dadkan la hadal dadkanaa ku huran oo ciidan iyo calankan leh inay beri iyagu kubud dhigi doonaanna ilaahay baa garan allaahu aclam la tuuraabaa la tuugaabay soomaalidu tidhaahaa nin la tuuray baa beri la baryaa raggaa inaad mudanaysiinna ilaahay baa garan cabdikariinow adigaa si gaara kula hadlaya dadkani waa dadka aad koorkooga maanta sidateed ku fadhido haddaad nin ilaahay ka baqaya tahay dadka waa in loo tokeeya aqalo la siiya xaq bay u leeyihiin sitee nasiib ha sitee nasiibtanaad camirteen ee waxaanaan garanay inaad ka soo buuxiseen dadkan alade dadkan ha la siiyo haragu ku dhagay eed arkaysiina inay cuneen iyo inay qadeen ilaahay og yahay marka caaq ismaaciil aday kaa weeran tahay cawaaqib kaa dhacaya arrin kalaa jirta meeshii halka ay ahayd ee seeniiga ee berigii dhaweyde markaad footaysanaysay shaqaalihii la qoray ee seeniiga ee doortay gudoomiyaha maaragtay hay-adda madax bannaan ee doorashooyinka ninkii faarax cabdilaahi waali iyo faarax gaal nin ilaahay ka baqayaad ahayd goormaad sidan u dagaagtay adna eed u waalatay raggaasi 4 bilooda mushahaara ayay lahaayeen janvier bishii 1aad ilaa bishii 4aad 2021-ka 2 bilood buu siiyey liiskana waad arki doontin wuuna ku saxiixan yahay 2 bilood buu siiyey 2 bilood baa u hadhay afriil iyo waxa mars iyo afriil baa u hadhay bishii 3aad iyo bishii 4aad fujuq buu siiyey wuu ismariyey markuu ismariyey sidee dee waa dad baahane waxoogii u daba socdeen bay ogaadeen inay ka baxday wasaaradda iyo dowladda bakhaanadeeda maqalkeedii inay lacagtani ka baxday cabdikariin baa layskula tegay aadan sheer cabdikariin baa wuxuu yidhi anigu 4 milyan baan bixine 1,600,000 ha bixiyo eenay tooley ninkan maxaa la yidhaahaa faarax gaal lacagti waxay noqotay 5,600,000 waa bishii afriil bil baan bixinaynaaye bisha 3aad ka booda baa layidhi war bishii aad ugu ballan qaadeen bay laayihiin tresoorkii baa lacagtii la geeyey iyo magaacdii dee lacagtii baa dhinaatay 2,600,000 baa ka dhiman oo faarax laga rabay cabdikariin 4 milyan buu shubay dee lacagtii oo dhiman lama bixin karayo waa isku tuurtuur bay noqotay ilaa alyoom haada dadkii waxba ma hayaan caaq ismaaciil waana dadkii adiga kuu xalaaleeyay doorashada boobka ah waa faarax gaal de ilaa doorashu kuu xalaaleeyo lama hadli kartidi afkaa kuu buuxa maaha doorashu kuu xalaaleeyo lamana hadli kartid marka wasiirka maaragtay ee dhaqaalaha ee maaliyadda dhulka haya waxaan leeyahay wasiirow dadkaa lacagtoodii lama siin waa saaxiibeen ciyaal kiraa laga rabaa kooraan baa laga rabaa
المصروف بقى لا جربا حاجيك كان يا سيبي لو دافي وحبا ايدك ايدك قيبسد اه ددكن وخيوغا هل سيو حق باي ولي ان وخيوغا هلان marka suu kulay faarax gaalano lacag ma hayo maqalkii lacag kuma jiro xageed geysay lacagta faarax gaal xageed geysay day xageed geysay xoolaha dadka masaakiinta ee lagu dhiibay xageed geysay habeenka qiyaamaha day waa lagu weydiin anuu waalidan kugu ma ogeey faarax nin kumana aqoon yar socodaan kugu ogaay goormaad waalatay oo wawda badisaadna oo wax jimdhi waa wada sidaa kii ilaahay ka baqayayba mar alaaliyo markuu kursi fadhiisto buu balaayo kale waa yar yar kooguna waa jirka geesahale la oran war ilaahay ka baqa oo dadkan xaqooga iska siiya afar bilood oo dhan bay bacadka idiin shaqaynayeen caaqis macladaa lagu xalaalayay doorashada maa dee sii lacagtooda sii lacagtooda xaq bay u leeyihiin oo waa dhididkoodii sidee bil looga kici idinku bil maad ka kacdiin mushaharooyinkiina dee siiya dadkan masaakiinta dadkan masaakiinta xaqooga siiya waa dulunteen xaqii ay dhididen bay idinka laayihiin kii shoomeerka isaga warkiisaba reeba kii shaqaysanayaba saa u yaayuulaya oo u meereysanaya raggani qeyre mas-uulka ee dhulka wada dhigatay faarax gaal waa in lala xisaabtamo dee faarax waa in lala xisaabtamo lacagta halkuu geeyeyna la weydiiyo kulligoodoo dhadhaxalaaba kabaadhi dhaqashona maayse dadkiina saabay u wada dhacayaan liiskana waad ka arki doontaa isagaa ku saxeexante dee tresorki way soo celiso waxay tiri lacagtana way dhiman tahay dee malyuun iyo 600 uu yidhi cabdikariin ha bixi ayaa maqan dee ilaasho 4 milyuun isagu anaa bil shubi buu yidhi 4 milyuun bilna ka kaca buu ka yidhi shaqaalihii taasi waa khaladi cabdikariin se uga kacayaan kama maarmaan bishooda way u baahan yihiin wadad saaxiibil ciyaa adu mushaaradaada bil maad ka kici dee haddaba taada ugu deeq taada ugu deeq adugu ha oo si iyaga mushaaradaada adugu dhowr bilood bilaa mushahaar noqo asaaba imanaysad arrinkalna way jirta cabdikariin biroogaaga hablaa ku yimaada caruur yar gaba hooyo gabadh iyo gabadh iyo gabadhba waa lagu yimaada shaqa la soo doontaa rag iyo dumar waa la yimaada gabdhaha marka aad warqadii ka qaaday dooseegii ka qaaday wiil baad u dhiibtaa raggaa kula shaqaynayo mida waxaa jiraa inantaa shirkad hebel ama meel hebel gee oo wakaasi anigaa dee diray bal halkii hala geeyo markay lambarka ka reebtaan oo idhaahin berri baan kula soo hadlaynaa soo kala shaqadaan ku geynaynaa shaqadii ma jirto qof kaluuba qofkii geystay qofkii aad u magacowday maahina qof kalaa la geeyey ninkan aad u aaminta tir gabdhaha shaqo geeya iyo qof isagu wata dhexda kaga daraya qofkii loo qoray eed adigu rekomendasiyoga u samaysay eed tiri hal la geeyey shaqadii ma helayo way kugu soo noqdaan dee way ku yimaadiin maxaa dhacay baa tidhaha waa anigii ku diraye haddaba maxaa dhacay ha ku joogsanna weydiiyo see wax uga dhaceen ka dhihabla weydii weydii see wax u dhaceen ka dhayagaa si fiican kugu waramiya inqilaab ba halkaa ka socde fool xumaa ka socotiyo fal fool xune oon dhaqankeena iyo diinteena ku jirina weydii habluu markay kugu soo noqdaan gabadhii aad dirtaaba ay ku tiraa shaqadii ma helinay kugu soo noqotona maxaa dhacay dheh warka iyagaa ku siin warka iyagaa ku siin wallahi inay dhegihu ku xiimi doonaan gabdhana waad la wada dhalateen gabdhana waad dhasheen ilaahiinana ka baqa cawradaha waxaa lagu samaynaya inaha laga gaaro qofka shaqada la geeyey qof kalaa la raacinaya qofkii xaqu lahaana waa la reebayaa waxaa loo reebayana iyagaa ku waramiya wareyso markay ku yimaadiin wareyso habla caruurta wareyso saasaan kuleeyaanu dhibta iyo foolxumadaaba dalkeenii ka socota arrin kaloo free zonka ka dhacdaa jirta ninkii abubakar cumar xadi free zonkii wareer baa ka taagan wareerka ka taagan waxaa la yidhaahdaa waa waaliya wajaqo waxaa la yidhi dhalinyaraa shaqo qorayna dhalinyaradii baa lasoo qoray dhalinyaradii baa shaqadii la keenay de way fiican tahay shoomaashkaaba naga yaraanayo shaqada hala geliya dee dhalinyaradu xaq bay uleeyihin boorarkan lagu faanaya dee iyagaa leh markii la keenay waxaa layidhaha subaxii soo kalaha suulka dhiga halkaa fadhiista shaqa looma dhiibo haddana shaqaalaa loo baahan yahay shaqadii baa buuxda wax qabtaa lalaayahay waxaa jira biro layidhaa biroga number 4 iyo biroga number 2 saasaa loo buuxa laisku dul fadhiyaa qaar baa bilaa kuraasi noqda waa saxiixa u kaalay halkaa fadhiya hadhowna iska hoyda waxaas maxay ka dhigan tahay dee abukar cumar xadi ilaa aduma joogtida meelahan baad meeraysanaysaay yaa qurqurhiye maxaa dhacay hadhowna hooyoy ba ayay ku hees saacadaha dambe caruurta yarare masaakiinta ana sidaa maaragtay curyaan uga dhiga war shaqadii cilmiga ay barteen de ha ku shaqeeyaan caruurtu shaqay u yimaadeena shaqada hala siiyo waa moraal jabin maskaxdaa laga dilayaa hadday habsaan noqdaanna mushaharkaa laga goyn shaqada looma dhiibayo subaxay soo kalahayaan transport ma jiro shaqaalaha wax qaadaya ma leh nin walba isagaysa soo dabaraya habaysa soo dabaraa maxaa transportkii u diiday shaqaalaha abakar cumar xadi maxaa dhacay magabadhaad abtiga u tahay waa jox ka siisayadna eed u xalaalaysay meesha waxaasaa ka socda deborki ceebta iyo foolxumadaasaa ka socota caaqis macil haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn caruurihii shaqada la qoray biroyadii baa lagu xiray waxa la waxay qabanayaana ma jirto
halka fadhiya baa la yidhi kaalaya subaxii suulka dhiga hadhowna iska hoyda maxay qabanayaan biroyadii kale ee shaqada la geyn lahaa maa la geeyo qof walba maa meel loo diro qof walba shaqo maa loo diro ila boorku wuu buuxaay uu camiran yahay laakiin lama doonaya dee hadday shaqeeyaan mushaharka cirka mari waxbaa biiri baa laleeyay halkan ha ku cawlaadaan ha fadhiyaan de marka maxay u yimaadeen matiin baadhi bay u yimaadeen maxay soo dooneen dee shaqay u yimaadeene abubakar cumar xadi de adu waad isa siisay boorka inaad adu leedahayd moodeysa laakiin xisaab baa timid haddii toole waa la iswada xisaabin lagu kala hari maayo arrin kala dakhil ka soo yeedhay isniintii bisha sagaalkeedii bisha sideedaad 2022 sideedii iyo barkii aroornimo waxaa dhacday bas baa waa la jajabiyey darawalkiina waa la dhaawacay baskaasi sariibada dabadeedaa lagu jajabiyey dhagaxyo waxbaa lala dhacay waxaa looga dan lahaa in layidha afar iyo ciise dakhil isku laayay ayaa ka dambeeyey mataqaana caqismaacil sababaha waxaa sameeyey nin askari ayaa ka dambeeyey ninka askariga mataqaana magaciisa sarjaan giira layidhaha waa gaardakoodka maaragtay aadan curi gaardakoorka ninka ilaaliya aadan curi weeyaan ninka maaragtay brefeega dakhil gaardakoorkiisa weeyaan giira layidhaha sarjan giira layidhaha isagaana ka dambeeyey sheekada oo doonaya in laysku baaba'o laakiin way u noqon weydayday wakaade booliisku inuu falka ku falleeyahay ilaa dakhil waa iyaga waxa masiibada qaybinaya iyagaa dadka isku diraya iyagaa balaayada wada wakaa ninkaa sarjangiire ee maaragtay gaardakoorka waa aadan curi brefeega dakhil ha laga qabto dadka dee ninkiina uu dhaawacan yahay de wixii laayay iyo wixii wax shiidayna uu og yahay dee soo qabo isaga ha la soo qabto wuu og yahay wixii waxaa sameeyey isagaana ka dambeeya sariibada weeyaan dabadeeda waxay waxaasi ka dhaceen isniintii aroornimo bisha sideedeedii bishii maaragtay bisha sagaalkeedii bishii sideedaad 2022 ka digtoonaada reer jabuutow aanu waxaan idin leeyahay ka digtoonaada alla kacabsigii wuu dhammaaday dadka in la laayaa loogu talagalo laysku baabiiyo reer dikhilow inkitiinadiinni waad ogtihiin gaajiyaha waxaa laynii xiray silic iyo saxariir ma noolidin dhib baa idin haysata haddana waxaasaa laga shaqeynaya waa ninka dhanee booliiska sarjangiire ah ninkaasaa ka dambeeyey ninka kale la socdayna isagaa keeni marka waxaa ku codsanayaa deeb dembigan iyo falkan la doonaya in maaragtay 5 gobol iyo magaalo madaxda lagu baabiyo ka yeeli mayno kii maaragtay falka wax ku leh ee fara laga hayaba miiskaa la keeni cadaaladaa la horkeeni wa haddayba cadaaladii jirtadii ninkaa giiraha laga qabto ninka dhaawaca ee baska wadeena isagaa ka dambeeyey ciyaalu dhagaaxiya u dhiibay uu yoomiyiiyo jaad siiyey weeyaan waxa waxaa sameeyey meel kastiba waa 2,500 waxa dalkiiyo dadkii baabi'inaya ay iyagu un ka dambeeyaan booliskiiyo qurunkoogu marka caaq ismaaciil waa laydin dul fadhiyaaye warka wada sheega oo idinkana katiinadaha diyaaru ahaada amba dhakhtarada isdhiga amba waa la isqora idinka idin taallaa waa laydinku haystaa maanta meelaad ku baxdaana ma jirto nafsigii reer jabuutina feerihiinu ka dilaacayaa waxaan salaamayaa ummadda reer jabuuti daliya dibad waxaan leeyahay is-ilaaliya isku duubnaada dalkeenna in la baabiyaa la doonaya oo maaragtay masiibo layna dhex keeno laakiin waan ka guntanaynaa waan guntanaynaa oo dalkeenna iyo dadkeenna waan u guntanaynaa caqliga saliimka ayaan ku tallaabsanayna caqli toosana caafimaad qabaa loo baahanya maaha caqli ay xumaani ka buuxdo iyo cudur looma baahna badbaadada ilaahay baanan ahaanaynaa balaayanayna asiibi mayso ilaahay idankiisa waxaan salaamayaa ummadda reer jabuuti dal iyo dibad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh